السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا برنامج كأني أهل دور شو أو أن مر والبا أن إذا الهر كانوا هل دور ردينا ميت كم إذا ما تنا وحا إجلا قيب قادن تونا أما بقى قادن تونا ورئيسي عاد وحساسية أو قلي تونا أما بتهابن تونا ميلو أما أنجلو عاد وفر بدن ويرتوي كم إذا ها يرتوي جي كوب كأسو قاضي كنا جوليستي قبل كتبدر سنتكم ركوها 2007 عياره قبلها سوماليلان وعبد الناصر علي أحمد أو لويقانو بدر إن واحد بدرو إنتي أنا وعيارين قبل كتوك دير إن سبورتس كاجا حقوق صوب بلوضة وضنا سنت يا عمنا ورا الحقوق صوب بلعمي هيرك كردون إيه كبد عكتا مع عياره لعياره وحنو كصوب بلعمي كوها يري حافظة إسكاك عياره يسكول دي وحاكو عياره سکول لورن چریز سلمان منو فارس و کوبد دنگیاری چنان کسب برونای مرکز دمنو حکم کسب بیره که لورن چری کستم که عمران چریز و بی هاید ایلا دو لبادی کنیو کودی یه دنو بیاری مرکز دمنو حکم که لورن چریز سورکتی وریگ کوبد اما سرایگ کسب کسبایی بکشی لبادی کنیو کودی من کسبایی بگنای مرکز کوبد یانگران برای علم سیستم که یارایی هد آنگو آه نه دیگه اصلا به حیر کوبد کسب بیرای مرکز استوا و که ها قبل کتک در عبدالعجو سیداسیان نه دیگه کسب بیرای مرکز دنبالی لافرت سنم مرکز لچوگی و حکومت وریگ که احدا عافی قبل کتک در که احدا سالیم بدنی دن مداو یاری لبادی کنی تو دبادی ایان کوریگی و حنوریگی که احدا گودر قبل که مرودی چه حرگیس ایان لاقاتیان دیگه لبای صدحینا نوکره و حنوکره قبل کن لی هریال کال قو قبلا یه حرگیس لقو قبته لبادی کنی تو دبادا نو حل قبته کافی قبلا دو حن ویش نصیب این هم کمی نقض حل که قبل که متری تقدیر این که ایله حنون کسی گریس نی لبادی کنی تو دبادی و حنوقات نی کافی قبلا دا آنکه قات نی قبل که آواز رسوگون یارتی که ما دنبست دهید، آرکوریار که قاد نی یارتون گاری گال کرده ماتی، مرکه که دیب هدنا کوه دیدی گودر ایان کسیچ ری، لب دی کنی یسی دی دی ای هدنا مر لباد حلقی لحولای، و هنگا قیم نقد هدنا حلقی لحولای مرکی لباد، و مرکه لباد و تینی لوری عبدالرساق احمدالل، مرکه هر نوحه و تیم علیم دومبر، و کاب کساق قاضی، عبدالکریم مراد نی یسی دو کاها، مرکه آنا یه دان کابی گوالد و بلامین ایا و حدای قرحي هالبيسة كدعي مركز ساسا لغو باتي انتاند ان اناد اينان غارين ان كوب كي لبات ان سند كي وغو هرهي مركزي بدرو اد قبل كو عياتو حتى ان دوبو نقنو واد كو قولي ستين كوب كي او واتسو قاتين مركز ان واحد ايقا وارانتا سيدا او اها ان مركزي ما ملك هايستي این قبل کتک دادن عیارها سیدو آها مرکزی. و من اصلا تو آمینه لب دیو کنی یه تدابدی و حیستی عبدالکریم مراد هیا سیدو که آها و ها تابران الله حلی عمر که حل که لغویی محمد یوسف که یوم علی دوم بر لیره دو و ها اسپورت اسکومیت کن هدیر تیر کدوان و حقوق دوان هر تقریبا معمول که کدوان عیا مل و البحی که هیچ تو معمول که معمول کنوه حواها رج سپورتیس که گرنه یه یاره ها گرنه مرکز عبدالکریم مراد بوها تلاباد نو حیه معلم که مرکز لودی به حواها معلم این بدن کسیوچ ریو یاره یارتوی نه تو برانه نقدی آقای حدی عافیه مرکز اوجا و دبندید قبل که هستی وحنا ساعیدی دلیارو نو حیه دلیارو کبد مرکز حسین سعات تو برگفتا آو کوچه دیو یاره یان اوایو دیگه در آخر وریجید میتونه لکی مرکز وریجید یه کوچه آد بود سناین سیربی سریع نشدوه نوحان لسبورتس كمركز فهميه دلنيارنا دلنيار إن بدنا نسلا صعيار تبعهيد مركز لبعضنا معلن كوحا معلن خبير أو كبد جرانية محمد يوسف كاهي أو رجع وحولنا يرجع عيارة يا بجرانية شقدي السنة يسوقه تيان قد كل كسر في الجلين رجع لحولا يا لبي لا تكينا نحنا لبي لبعضنا إنه عن كلا دعيم بهيد نك بحاجة نك كتش رابع يسكون بده هاين وح كلا هول كلنا إني كينا هيد كبد عقتين الجرانية عکتو دنای کویاری کرایان نکه مگن یک چوگانه اسکومی دیهن ده اسکومه بدن آهو مرکا قبل کتک در مسئولیت قبل کتک دری ایسارن تای قبل کنوه هر و دبی تغنا آلو تغییری مرکا دیو هنچین فضغلالدن یه اسکسور ده گل کن کوبد دکت صعوده حد داره د
ama caaqilaha ahaato ama qof xilhaya ha noqoto aan iska soo dhex geli karayn oo kubadda cagta qofkii hibada ilaahay siiyey unbaa ku jira hadduu macalin noqdo hadduu siduwo noqdo taasaana markaa u saamaxday inuu gobolku saa ku hantiyo guushiisa. Waa hagaa kooxdii markaasi 2007-kii adigu aad ku jirtay ee koobka soo qaaday ee sidaa isugu xidhnayd ee isugu duubnayd marka kooxdaasi xaggee ku dambaysay? Miy kala yaacday ma dhinaca in maanijarada ku biireen ee kooxdii dee anigoo kula hadlaya kamid a rag badan oo jooga gobolka kamid a ayaa jira sportskeena ciladuna waxa weeye qofku markuu sports yahay xil kaloo sports looma dhiibo ee qof kale dabadda lagaga keenaa markaa qofkii dee sports markuu ahaa ee 4 sano 5 sano ciyaari kubadda ka fadhiisto dee wuxuu qabanayaa shaqo kaloo iska gelaya maadaama aan shaqadii uu lahaa aan waxba looga hayn inuu baneeyo weeye oo dee inanka kale ciyaaraya soo galo marka inamadii markii waxba loo dhiibi waayey mar aan wareystay macalin loobir wuxuu yihi waxaan ku rajo weynaa ragginii koobka soo qaaday inaad macalin iyo tababare iyo siduuba noqon karaysaan oo rag gobolkii ka shaqayn karay aad noqonaysaan laakiin fursadaa lama siino waqtigoodii may noqon dee raggii nin dee tahriibe iyo nin jooga oo way yeesheen marka saasay muhiimadii markii ay ciyaartooyga u ahaayeen uga baxeen malaa 3 qof 4 qof baan hadeer kubadda kaga sii jirnaa uno dee aan isleenahay baldaba taagnaada intaa aad wax ka qaban karaysaan insha allah marka waxaan u saacidin maamulkii iyo dee wixii usoo magacaabi lahaa markaa adiga ra'yi ahaan badar ahaan ma waxaad ku talin lahayd macnihii inamada usoo ciyaara gobolka macni qaybaha ka noqdaan kooxaha dhismi doona in the future si because iyagaa fahmaya ma ogtahay in maamulka iyagaa fahmaya in gobolka iyagaa fahmaya waxyaabo fara badan oo markaasi kubadda ka dhinaca kubadda iyagaa fahansan marka waxaad leedahay qaybha laga siiyo oo maamulka gobolku qaybha ka siiyo oo chance ha siiyo inamada markaasi hore u ciyaari jiray dhinac kastaba noqoto walaal aamina sidaa dee adduunka aad joogtadba ka jirta waxa weeye qofka sportska ee ciyaara markuu ka fadhiisto wuxuu noqdaa manager ama maamule koox ama wuxuu noqdaa tababare ama wuxuu noqdaa la taliye ciyaareed waxa weeye qofkii hibada u lahaa ee joogay ayaa loo daayaa dee waa yaryahay qof adduunka hadeer ka ciyaaray liiga ingiriiska oo kale dee tababarayaasha hadeer haysta sida Chelsea markaad aragtid Arsenal markaad aragtid Manchester markaad aragto waxa wata waxa weeye raggii dee usoo ciyaari jiray weeye ee kubaddana fahmaya inuu wuxuu u baahan yahay fahmaya qofka la qaadanaya fahmaya marka waxa weeye anigu mar walba taladeed waxay ahayd qofkan u ehela kubadda ama ciyaaraha sportska gobolka Togdheer in loo dhiibo dowladduna ay kaga dambeyso ilaa anigu wasiir ayaaban dhowr jeer tala soo rogo waxaan idhi soo jeediye waxay ahayd wasiirku kulliba waynu ognaho dee waxaa loo kala qaataa dee inagu waxaan iska nahay qabiilaysu yimi oo waxbaa qof reer walba dee wasiir baa leh la siiyo maadaama ay ku xidhanta haa maadaama ay dee waabanu fududeeyey ku xidhantahay taa waxaan idhi lagama waayin dadka uu madaxweynuhu caleemasaday ama uu doonayo inuu wax ka dhigo nin sportskan ciyaarahan fahmiye lagama waayin marka aad u eegtay bad horta waddankan ingiriiska aan iminka joogno dee kooxdiisa dhan ninka dee haysta waddanka dhan waa nin ingiriiska usoo ciyaari jiray ciyaartooy kamid ahaa unbuu ahaay adigu waad garanaysaa waa Gareth Southgate ha Southgate baa haysta ha marka sidaasi ayay ku wanaagsan tahay qof kubaddii fahmaya inuu gobolkii maamulo marka dhinaca kale haddaad u eegto oo ku dhex jira dhinaca kale markaad u eegto badaro dadku iminka waxa ay yidhaahdaan gobolka horumarkiisii dhinaca sportiska waxaa hortaagan carqalado fara badan oo saameyn ku leh dhinaca qabyaalada maxaa u sababa markaasi ma dhinaca maamulka sare ee gobolka mise waa wasaaradda sportiska maxaa u sababa waxyaabahan iminka soo food saaray gobolka sportiska qabyaaladan horta lagu sheegayaa dee markaa aan ciyaari jirnayba dadku waa deganaayeen magaalada laakiin waxaa haystay dad waxaan garanaya qofkii garanayana maanta haddii adigoo iga wanaagsan aad joogto waa inaan ka fadhiista ayaan joogaa marka anigu waxaan aaminsanahay inaan ka mid ah nabada magaalada jooga ciyaaraha dadku tahay 22 inaan ii soo xul adigoo aamina oo tiraahid aan meel baan geynayaa ii soo xul anaa tijaabiye wuxuu kuu soo xulayaa 22 ka inaan in magaalada ugu wacan isagaan qofna weegin hebel la weegin waxa weeye ciladdu waa maamulka
ninka markaa isduuha ama xubnaha wasaaradda ka shaqeynaya weeye waxayna ku kooban tahay oo kuu sheegayaa macalinka marka la magacaabo shaqadiisu maaha inuu kooxda kaxeeyo waxa weye inuu kooxda soo xusho soo maaha dee kooxdii isduuhaa diyaarinaya 22 inan buu diyaarinayaa 22 inan markuu diyaariyo macalinkiina goonuu magacaabayaa macalinkii inankii way isku awood labadaba isduu waa magacaabay marka ninkii tababare ahaa waxaad leedahay kooxda isagu haystay awood uma laha markaasi uu kooxda ku maamulay ee macnihii xagga sare ayaa laga soo maamulayaa wax awoodaba uma laha kooxda markaasi iyo amar uu bixiyo toona inamadana waa laga dhinac magacaabay marka waxaa haboon in macalinka inta la magacaabo isaga mas-uuliyadda la saaro isagoo inamada soo magacaawdo si ay jaranjaro u noqoto oo inankii wax u sheegi jiray u hagaajin karayo laakiin marka adigana lagu magacaabo inankiina la magacaabo labadiinaba digreeto isuduwaad ku timaadeen marka waxa weeye labadiin waxba iska dhageysan maysaana macalinka markuu yidhaahdo beder oo maanta fadhiiso xonaya ma fadhiisanaya anigu waayo markuu yidhaahdo adeemyadii keentaba meeshaa ku xigta ilaa isuduwaha ay keenay marka waa inaan ciyaaraa baan odhanayaa laakiin markaan anigu soo xulay anigiio macalinkiio soo xusho waxaan odhanayaa maanta halkaasaad ka ciyaaraysaa haddaadan ciyaarta aan kugu garan waayo waan ku bedelayaa nin kalaan keensanaya ila meesha anaa maamulanayo anaa adiga iyo ka kaleba idin keenay markaa ninkii tababare ahaayee isagu kooxdan haystay waa iska magacun buu meesha ku joogaa laakiin wax awooda ma laha maxay tahay marka ila adduunyadu saa uma shaqayso wasaaradda sportsku markay tahayna ifan haddii ay football club tahay iskaba daaba gobolka ifan haddii ay football club tahay ninka markaa manajarka ah ayaa kii uu markaa gelinaya garoonka iyo kii uu reserveka ka dhigay uu fadhiisanayo isaga ayaa go-aanka gaadhaya marka sababta markaa ku kaliftay madaxdii gobolka in ay soo faragashadaan kooxdii ama inay soo faragashadaan markaa ciyaartii socotay iyo in ay qabiil ahaan kusoo faragashadaan marka maxaa lagaga hortagi karaa taa lagu joojin karaa waxaa lagaga hortagi karaa kow horta qofkan shaqada loo dhiibay shaqada waa inuu garanayaa anaa la magacaabay ama qof kale loo magacaabay qofkii loo magacaabay waa inuu yidhahdaa shaqadan anaa leh macalin baan magacaabanayaa macalinku inamadaa soo magacaawdo cidina kuma soo faragelin karto marka la arko inay shaqadaadu toosan tahay marka laakiin aan anagu aan shaqadaydu toosnayn waa layna soo fargelinayaa waana layga qaadaya waana laygu maamulayaa markaa ma waxaad leedahayba ninkan iminka tababaraha ah ee kooxda qabsaday waa inuu muujiyaa inuu isagu keligii awood u leeyahay kooxdan oo yidhaahdaa qofna ima soo faragashan karo waa inuu isagu noqdaa qof adag oo kasoo baxaya markaa xilkii loo magacaabay isduuha macalinka intaan la geedhan isduuha leh shaqada isduuha waa inuu magacaaba hebel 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 baan magacaabay waa inuu yidhaahdaa marka uu magacaabo macalinka shaqada loo diray waxa weeye marka ilan waadiga xulkan adduunka ka ingiriiskaba daawadee macalinku wuxuu samaynayaa 22 inan buu soo xulanayaa oo ciyaara gobolka ama xulka matela haddeer laakiin isduuhu markuu macalinka magacaabo waxaa kaloo magacaaban 22 inaana ciyaari lahaa marka macalinku bal markaan adiga su-aashaa kugu celiyo macalinku muxuu qabanayaa ka shaqaynaya macalinku markaasi meeshiiba waxay noqotay badee guriba ayaa kule macalinkii ha meeliba uma banaana waayo awooddii iyo markaa isagu yeelan lahaa waxay noqotay awood ka sarreysa waxa ay noqotay qof aan waxba ka garaninin sportiski in uu maamulay noqotay iminka for example haddaan kugu soo qaato ciyaarihii gobolada ee iminka dhammaaday ee ugu dambeeyey waxay gobolka usoo jiideen sharafdhac iyo magaxumo yaa ka mas-uul ahaabay kula tahay iminka beder oo wixii dhacay nimankan iminka xagga sare ee maamulka ayaa la odhanayaa idinkaa qaladka iskale mise waxaa la odhanayaa ninkan tababaraha ah ee isagu markaasi amarka ka qaadanaya ka xagga sare markaasi jooga isagu ida gobolka xukumaya keebaa la odhanayaa markaa sharafdhacaasi keebaa ka mas-uul noqonaya kula tahay adiga kow waxaa ka noqonaya oo aan cid kale loo doonin waa qofka maamulaya iyo tiimka maamulaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka togdheer mid kale ee khaladka kale jiray maantirit wuxuu ahaa macalinka markaad aragtid nin iska wanaagsan oo wacan buu ahaa laakiin cilada haysataa waxaa ahayd 27-kiiba ugu dambeysay gobolkii togdheer iyo ciyaaraba waaruna wuxuu ahaa siciid xiirayo isagu wuxuu gobolka u ciyaari jiray waqti aad u fog marka wixii ka dambeeyeyna wax ciyaaraasha kumulahay soo maaha haa kumula markaa sidee buu u garanayaa
ilaa wax la doonaya nin garoonka jooga adeer Southgate markuu xulka Ingiriiska xulayo miya bay soo iska jiifu xulaa mise garoomadu taga ciyaaruhu daawada waxbu eega like Arsenal oo kale Man United oo kale Chelsea oo kale markay ciyaarayaan garoon walba uu isagu u fadhiya waa ka dhaxaysa isaga oo dadka dhex fadhiya oo markaa eegaya sida uu ciyaarayaan ka xulanaya markaasii ciyaartoyada ugu wanaagsan markaasii de wadanka matali kara garoon walba waad ku arkaysaa de waa inuu qofku noqdo qof active moortahayo lana socdo waliba sida imika ciyaaruhu u socdaan ay noqoto markaasii qof experience haysto oo de ciyaaraha imika taagan maaha qof like kunta sano ka hor ciyaari jiray waa qof imika la socda garoomada inuu noqdo marka yaa xilka u dhiibay marka tababaraha imika oo idea-da iska lahaa ee gobolka haysta de isuduwaha wuxuu leeyahay xaq wuxuu leeyahay inuu macallin magacaabo macallinka inuu magacaabo isuduwaha leh qofka aad magacaabaysaana ugu yaraan waa inuu 10 sano ugu dambeeyay kubadda ku dhex jiraa garanaya hebel hebel inaka u garanaya halku ka ciyaaro garanaya booskaas aad ku khaldamo booska ku bedelaya garanaya waa inaan ahaadaa qof ku dhex jira kubadda cagta 10 sano ugu dambeeyay midda kalena oo lagu xulaya waa inuu noqdaa tababare ka mid ah tababarayaasha gobolka ka diiwaan gashan ee kooxaha heerka koobaad ee wareegada loo furayo ciyaaraya ninkaas loo dhiibi karaa mid kalena waa ku darayaa gobolka ciladiisu waxay kaloo ka bilaabmaysaa tababaraha marka la magacaabo waxaa kaloo laga dhinac magacaabaya qof musaacid oo kalkaaliya oo ama caawiya marka taana in laga daayo ayaan jecelahay oo aan loo magacaabin ee isagu hadduu markuu ciyaarihiisa bilowdo oo u baahdo hebelhay caawiyo uu yeedho sida Arsenal oo kale markaa daawatid markuu yimi Arteta wuxuu wataa musaacidadiisa hadii Mourinho loo yeedho wuxuu wataa dadka caawinaya qof aan wax ka qaadan karay isna wax ii sheegi karay waa inuu qofku yeedhaa laakiin burco waxaa ka jira isuduwu wuxuu magacaabayaa macallinka iyo musaacidka iyo inamadii buu magacaabayaa saddexdaa shaqo markuu qabto wax haray oo kale ma jiraan dadkiina madaxa isla gelaya marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa inuu isuduwu kolle haddeer isuduwu waan baa yimi Cabdikariim Muraad oo waqti badan soo shaqeeyay isagoo macallin la qaaday isagoo isuduwu aana qaaday waxaan rajaynayaa in fikirkaa la bedelo tababare kaliya la magacaabo inamada isagu soo xisho inamada hoos yimaadaan isuduwuhuna kula shaqeeyo intaa taasaana inaga saareysa buuqan iyo waxaanaynu ku jirno gobolkuna waa gobol sports oo ku calaamadsan inama ciyaara marnaba laga waayimaayo oo weliba doonaya mid kalena waa ku daraya wasaaradda guud ee dhallinyarada ciyaaraha ka jirta waxa weeye raggiina la midka ahaa ee ciyaarayay 2000 markii booliskana la geeyay ciyaarayay baalaanka ciyaarayay kubadda Hargeysa wax kalena ku ciyaari maayaane wuxuu noqday nin mushaari oo meel ku xaadira oo lacag qaato oo la masruufo oo ciyaartooyo la maamulo gobolka Togdheerna male koox saas oo kala 2 koox baa laga sameeyay inamadii ka fadhiistay cid u beddeshay la waayay marka waxa weeye gobolka Togdheer in loo taliyo oo la sameeyo 6 kooxood oo eeya oo mushaari iyo dowladda siday uga qaadanayaan Hargeysiba inay xaqoodii ay lahaayeen burcana loo soo dhiciyo oo ay helaan inay 6 kooxoodu mushaari noqdaan inaku markuu mushaari noqdo ee la maamulayo waa adigaa ka Arsenal waxa fadhiya ninka ugu wacan baa u fadhiya bijiga aan kaba soo qayb galin ciyaaraha waa la masruufa waa la maamulaya ma hadli karo meel kale lama tegi karo marka waxa weeye inaka marka mushaari laga dhigo ee meel ku xaadiro waxaad u geynaysaa maamulkiisa inaad hebel hebel xulatay oo aad xulka ku dartay isagana amar baa lasoo siinayaa macallinka ku xushay ku daba fayl baa loonaya haddii uu khalad sameeyana mushaarkana waa laga tirayaa waa lana ganaaxaya marka Hargeysa oo kale gobolka Hawd oo kale khaladaad bay sameeyeen waa la ganaaxay inamadii ku qornaa sharciyada ee ka diiwaan gashanay mushaar ka qaadanayay waa laga joojiyay waana la ganaaxay marka inanka burco waxaad ku ganaaxdidna ma haysid waxaad siisidna ma haysid marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer war wax lagu maaga ma hayaane iyaga waxa loo qabto dowladuna ha soo eegto dee dowladuna Hargeysa soo dhaafto dee goboladii kale waxa u qaybsan inamadii kale ciyaaray way tahriibeen hadii kale dee hal mushaar garayo kooxooda ha loo dhiso gobolka ha loo taliyo marka taladaasi imika aad ii sheegtay waa talo aad u wanaagsan marka soo idinka ma aha in aad markaasi badarow adiga iyo intii gobolka u ciyaari jirtay ee markaasi garanaya qiimahan gobolka uu leeyahay iyo in kor loo qaado in gobolka sportskiisa oo si uu la tartamo in gobolada kale marka idinku idin inaad hor dhigtaan soo ma aha maamulka gobolka haysta haday noqoto dhinaca sportska haday noqoto dhinacyada kaleba inaad idinku hor dhigtaan todo gobolkii maxaa laga qabanaya chancekaasi anaka mana la siinayaa si aanu anagu markaa kor ugu qaadno gobolka sportskiisi maxaase iska bedelay sidii imika markii
laga soo noqday ciyaarihii goboladu ay dhamaadeen wax isbedela miyaad aragtay idinkoo idin muuqdo markaas iyo wax laga qabtay oo khayr baa ugu rajeyn xiraa waa qof wanaagsan oo wax qaban karaya laakiin keligii qofna waxuma ma qaban karayo haddii aynu dhaahno isiduwaha la magacaabay waa nin wanaagsan oo wax qabanaya inu ka fadhiisano lama gaadhayo halkii loo baahnaa isaguna wuu ku hawshoonayaa inaguna halkeyni baynu taagnaanaynaa waxaa loo baahan yahay oo aanu diyaar u nahay annagu iyo wixii nala midiba inaynu gobolkii ka shaqayno laakiin aamine walaal anigaygama soo go-ayso gobolka inaan wax badan aanu soo jaro waayo madax baa gobolka matasha oo ku matasha heer qaran ku matasha inanka hargeysa jooga waxaa laga yaabaa inanka qofka ku matala heel qaran baa waxaan usoo dhiciyey haddii goodir tahay dhisay oo dhowr iyo labaatan inanka dhisay ciidanka qaranka dhisay asluubta dhisay duulistii hawada dhisay oo wax la doonay waxaa la doonayaa aniga qofkii iraaci lahaa ee iga titilka sareeyey ee loo istaagi lahaa in la helo oo gobolkan maalin walba markay kubaduhu yimaadaan la naxayo loonay maxaasaa loo sameeyey in maanta lasii bilaabo oo inamada u diyaarkaa inay mushahar qaataan oo kubadda ciyaaraan la mushahar gareeyo oo ay ciyaaraan oo isiduwaha laisku berber taago oo isiduwaha lala shaqeeyo marka ay shaqadu timaadana shaqadiisa gaarka ah faraha looga qaado oo isaga loo daayo inanka khaladka sameeyana haddii la qabto oo liyaa waa khalad waxaad samaysaa oo wuxuu ku jiraa waa khalad waxaa kaloo lagu qabanayaa markuu yahay inaan meel ka tirsan hadduu boolis yahay ma khalad ma samayn karayo hadduu ciidan qaran yahay khalad ma samayn karayo ila waa nin askari hadduu yahay maaliyadda ma samayn karayo marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay gobolkii maaha intaydan joogtee inta maqan iyo inta joogtee inta hargeysa u fadhidee xilka u haysee gobolka togdheer ku abtirsanaysaa inaynu kaga qayb qaadano in kooxaha la dhiso si ayna sanad dambe inagu soo noqon 12-kii baynu ku hadhnay koobka gobolada 13-kii baynu ku hadhnay 16-kii baynu ku hadhnay 20-kii baanu ku hadhnay waxaynu kaga hadhnayna waa buuq yar iyo wax yar oo la xallin karayo inamadu way bisiiliyiin haddeer markaa waxaa la doonayaa inaynu la qabsano oo inamada la mushahaar gareeyo oo laga dhigo dad meel ku tiirsan markaa sheekadan iminka waxay isugu soo biyo shubanaysaa waa dhinaca maamulka sare maamulka sare waa in ay ka fikiraan gobolka waa in ay gobolkii ay kooxo laga dhiso dhinacii isboortiska xoogga la saaro inamadii markaa kubadda ciyaaraya iyo maamulkiiba mushahar loo bilaabo faraha ay kala baxaan ayuu iminka isla garanay maamulka sare oo ay coachka markaa ama tababaraha ay u daayaan in uu shaqadiisii qabsado ma kula tahay sheekadan dhammaan la iminka intaasoo sanadoodaad ii sheegtay ee uu gobolku ciyaarihii ka hadhay ma kula tahay inay burco ka bixi doonto sheekadan dhammaan la ee sanad walba soo cusboonaanaysa marka uu gobolku ay soo dhow yihiin ciyaaraha goboladu ma kula tahay bedero adiga dhinacaaga haa waa rajo badan baa laga qabaa maalintii dhaweytay inamadu si wacan bay u ciyaarayeen inamada maamul xumo baa haysay wax kaloo ciladi may haynin marka haddii maamulkana loo hagaajiyo kooxahoodana loo dhiso waa laga baxayaa waynanu ka baxaynaa laakiin ciladayna haysataa waxa weeye in inamada maalinta loo baahan yahay aan lasoo kicino laga kaalaya almiteeye laakiin koox dhisan rag dhisan oo ciyaarsan oo sanadkii ciyaara loo qabanayo oo mushaahariya oo bishiisa u xaadiraya oo dee nin ka shaqaysanaya kubadda ay u noqoto ayaa lagaga baxayaa gobolkuna haddeer yadadiilo badan buu qabaa laakiin yadadiilada waynu ilownaayo maanta markay wax dhacaan intaynu ilownaa sanadka dabe markaa koobkii gobolada dhacaya ayaynu ku yaacnaa waxaan leeyahay haddeer aynu ka bilowno iminka berigii dhaweyto haddii for example aan kusoo qaato ciyaarihii gobolada hargeysa runtii waxaa dhacay in fal aada u foolxun in kooxdii oo garoonka soo gashay haddana in ay iyagu dhexdoodii markaasi ay isku qabsadaan sida anakana soo gaadhay in kabtankii laisku qabsado oo markaasi laba ciyaarto ee kabtankii ay isku qabsadaan sideebay haddii uu tababar wato establish tahay oo kooxdii ay tahay koox dhisan siduu markaasi kooxdii oo garoonka soo gelaysa ciyaartiio bilaaban rabta siday markaasi isugu qabsan karaan bay kula tahay laba ciyaarto oo ka mid ahi kabtannimada uu mid wa u odhan karaa ka kale anaa kabtan iyo anaa kabtana horta damacu waa jiraayo raggu dee damac ma daayo oo wax waa dooni karaa laakiin walaal maalintii dhaweyto may cuslayn gobolka ganaaxiisiina sax mu ahayn inamadu markii ay gudaha kusoo wada hadlayna markii dambe waa tii lasoo galay ee la maamulay kabtankuna ma aha wax weyn oo innaga gobolka togdheer ahaan buu ceeb ku yahay inaan mar walba kabtanka u haysano wax weyn oo wax jabin karaya kabtanku waxa weeye intaa gudaha lagu jira nin sidwalahana la hadla
si dhowalahana la hadla in madana yididiilo u sameeyo oo yidhaahda ka kaxi bilood xidhi karaysaa shaqee ragga isku xidhi karaya dabadiyo gudaba marka inaynu taa u fahnaa horta marka hore loo baahan yahay maalintii dhaweytana wixii dhacay waynu arkaynay laakiin may sii weyneen oo labadiinana dee lahawa isku qabsadeen ba way isu tanaasuleen si wacanna garo kugu soo galeen anigu inamadaa mar walba dhibaato badan saari maayo waxaan leeyahay raggii soo kala maamuli lahaa unbaan meeshaa joogin haa waa dhinaca maamulka waayo ninkan tababaraahi waa inuu kabtanka uu siiyaa only one ciyaartoy waa inuu kabtanka siiyaa waa inay tobanka kale ogaadaan inuu ninkani kabtan yahay maaha markay garoonka soo galaan inay yidhaahdaan anaa laysiiyey horta dhinacaas isagu waxa weeyaan uun markaas jilac ka imanaya ninka tababaraha ah ee markaas kooxda wata haa maamulka oo dhan isiduwaha qolada la shaqaynaysa macalinka waxaaba khalad ka yimi buu ahaa inamadana usoo dhaadhacay inanku wuu cabanaya ciyaartoygu wuu cabsaa laakiin cabashadiisa waa la xaliya waxna waa laga qabtaa aniga waxay ilaahayd in wax laga qabtay ahayd marka horena dee guriga waxa la geeljire inay marka hore shaqadooda kusoo qabsadaan guriga oo ay kasoo dhammaystaan oo ay soo wada hadlaan iyagoo wada soconaya inamada kooxda u gelaya ciyaartooyga gelaya inanka u kabtanka siday u maamulayaan dee inankuna maaha dhagax meelka u taaganay haddii aan uu shaqayn waayo in la bedeli karayo oo qofka loo shaqaynaya lagu bedeli karayo marka in intaa inamada kasoo dhaadhiciyaan lagu soo adkaysto intaasun bay ahayd anigu waxaan saarayaa inuu ahaa maamulka sare oo ka jilicsan maamulka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka togdheen markaa gacanta ku hayay iyo intii maamulaysay intii la maamulaysay unbaa khaladkaa gobolka laga galay ilan gobol dhan baa laga galay oo sharaf leh oo wanaag leh dee intaa la maamulaysay unbaa inamada garta kala siin weyday una qaban weyday hawshooda dee inanka yaree ka hadlaya onaya kabtanisiina waxaan jeclaan lahaa si loogu quus qaato qofka maalinta dambe inan kabtan ku qabsada in ciyaaraha somalilanyanka gobolkaba laga ganaaxo haa waxaan umaleynayaa waa sababtay ku mutaysteen in la ganaaxo ciyaaraha soo socda ee dhici doona in gobolka lagu ganaaxo waa sababtay ku mutaysteen baan umaleynayaa in may ahayn markaad eegto xeerka adduunka may ahayn sabab laynagu ganaaxo kooxda gudaheeda way isqabsataa laba sharci baa ka yaalla in qofka dee gudaha ay kusoo wada hadlaan ciyaartooyga isku kooxdaa qaar baa islaaya kooxaha markaad daawanayso oo kale ciyaartooyga way islaayaan gudaha isku soo laayan laakiin waa lasoo heshiisiiyaa qofku markuu kubadda soo gelayo 30 daqiiqo oo dheeraada buu leeyahy la sugayo kooxdu intay habsaamayso intaas wixii ka badan waxaa la sameeyaa dhibcaha ayaa laga qaadaa dhibcaha marka laga qaadana saasiy kooxdu ku hadhaa ama kusoo baxdaa xeerarkaasoo dhan in lasoo maray ahayd laakiin waxay iska ahayd xeer markiiba lagu dhejinayo soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii xunba xaawaa lehe dee gobolka togdheer baan u arkay in la cadaadinayo la jiirayo mayna ahayn midna qabata waxay inay dhibcaha inaga qaadaan markii dambena waynu soo galnay waynanu ciyaarnay si wacanna waynu ugu dhammaatay laakiin xeerkaasi muu ahayn xeerka ganaaxa ganaaxa waa lagu ganaaxaa dee qaar baa ku dhex dagaalamayay garoonka qaar baa diideynkuba sidhoolayaashii baa la leynayay innagu sidhoolan lamaynu dagaalamin innagaa hawsheena ciyaar dhexdeennaabay naga dhex dhacday waynu xalisanay 10 daqiiqo laynama sugin waynu soo galnay waynu ciyaarnay waxay ahayd in haddii wasaaraddu wax garanayso inay isuduwaha ku amarto yaa qalalaase sameeyey inamada qalaasaha sameeyey noo soo gudbi dabadeteen laga ganaaxo ciyaaraha intaasun bay ku ekaydba laakiin gobol dhan baan u ganaaxayaa laba inan oo yaroo isqabsaday dee xeerkana kuma taallo inamana qabato saasaan leh xeerka adduunku horta maba qorayaba in ganaaxaasi uu ku dhaco waxaan umaleynayaa nimankii go-aan ka soo gaarayna inay cadifad kale iyo cado kale ay gobolka u qabaanun in ay ahayd inay ku ganaaxaan laakiin inay xeer adduunka usoo cuskadaan bay ahayd taasina may dhicin waana laysla wada gartay inuu go-aankaasi uu qalad ahaa gobolka lagu ganaaxay ma laga daba tegay markaasoo ganaaxii markaa ma laga dooday oo ganaaxii ma laga qaaday gobolkii mar raan kuu sheego gobolka togdheer markay wax dhacaan unbay hambabaraan oo qayliyaan laakiin marka ay daqiiqadaa ku xigta way iska ilaawaan wax ka daba tegayna ma jiro baaq waanu dirnay dhowr jeer isiduwuhu waa diray mar walba waanu laga hadlay inuu ahaa wax khalada iyo qudhooda way qirteen waxay yidhaahdeen dee wasiirka adeerkaysoo la weydiiyey wuxuu yidhi waa caadid way furan tahay soo dhiibta warkiina waa la eegi doonaa marka waxay ila tahay inaynan qodob loo cuskan laakiin aynaga inoo taallo in gobolkii laga qaado yaan laynagu xidhin gobollo kaloo ganaaxa mutaystay ama xaqu lahaaba inagu wax ganaaxa mayn lahayn waananu ka shaqaynaa intaa wasaaraddan waanu kula hadalnaa isuduwuhuna maalintii dhaweyta waa ka hadlay
dhalinyaro badan oo isboortiga gobolka Togoleedna way ka hadashay. Laakiin waxaaba waxaa ka horeeya aynu gobolkeenna horta soo dhisno, aynu soo dhisno, inagu dib isugu noqono, ay soo dhisno, aynu markaan idhaahno wixiiana laga qaado. Laakiin inagu yoo dayacan yeenanu marba wasaaraddii iyo Soomaaliland iyo Hargeysa ku dhagine aynu inagu soo shaqaysano insha Allah. Saasaan anigu fikirkaygu yahay. Waa fikrad aad u wanaagsan oo runtii inaga laynooga baahan yahay gobol ahaan in aynu dib isugu noqono, in aynu waxyaabaha faraha badan ee aad ka hadashay step by step in markaasi wax looga qabto, oo kadibna marka la arko in laysku tiirsan yahay carqaladahan ina hortaagan maanta, in markaasi gobolkii laga dhex saaray, maamulkii fahmay wixii dhacay, in aanay noqonin wax dib inoogu soo noqda, laga wada tashado, caruurtii mushahar loo qabto, maamulkii lasoo dhiso, laysla wada afkarto, qurbajoogta laftigood ay qayb aad u weyn ka qaataan horumarka gobolka, sportiskiisa wixii uu ka caawinaya anagu dhinaca diyaar baanu ka nahay. Marka waxaan umaleynayaa sheekadu inagu bayna taala maanta. Bedro, amina cid kale uma baahnine inaga unba inayna awooddeenna maroodiga waxa la awooddiisa lama tusin ama geel oo kale, in awooddeenna aynu aragno unbaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye inaynu gobolkii wax u wada qabano, ciidamada kow laga bilaabo kooxaha in la dhiso, mushaharina loo qoro, wareegyo xidhiidhna loo furo, sanadkii inay 4 jeer 5 jeer ciyaaraan wareegyo soo bislaadaan, qofku markuu soo bislaadana ciyaaraha kale la kulmayaa. Hadda ciidamada waxaan arkay iyagoo Hargeysa u wareegayo, kooxaha Hargeysa iibsanaya inuu Hargeysa ku wareegayo, waana diilo wanaagsan inuu gobol kale ka ciyaaro, caasimadana tago. Laakiin gobolkii aan la dayicin, anigu waxaan u arkaa inay Hargeysa rabto ninka wacan inay Hargeysa ku qaadato, inankii halkan ka ciyaar lahaa, mushaar ku qaadan lahaaye, wax ku barashada ku geli lahaana inaan la rabin baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay war gobolkii ha laga bilaabo, kooxaha gobolka loo hiiliyo, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waan yar maqnaa markii koob goboladu dhacayeen, laakiin waxaad ka qiroonaysaa marka aad burca lagu gartay lagu, waa qoladii kabtanka isku haysatay, waa qoladii 4.5-ka, waa wax ku damqaya weeye. Marka waxaan odhan lahaa aynu gobolkeenu wada istaagno, waana la khayrayaa, waana laga baxayaa insha Allahu, waanan ku rajaynayaa in hadeer laga baxo haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bedel, waqtigaaga qaaliga ah ayay aad markaasi isiisay, sida wanaagsan programka aad uga hadashay, iyo weliba adigu oo taabtay dhinacyo fara badan oo u baahnaa in la taabto. Marka imika wixii ka dambeeya waxa aynu sugnaaba waxa weeyaan gobolkii oo kor isu qaada, iyo weliba maamulkii oo markaasi garta qaladadii hore dhacay inaan dib loogu noqon. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa Bedro, waqtigaaga. Aad iyo aad baad walaalaami u mahadsan tahay, waynu wadaynaa. Aad baad adiguna sidaad xilka isaga saartay barnaamijkan iyo gobolka waad ugu mahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynaa walaal aamin, barnaamijyo badan ee shaqada aad ka qabanaysaa rajeynaya hadii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa aniguna, waan dhammaantii waa idin mahadcelinayaa Bedr oo markaasi isagu programka Haldoor Show isagu maanta qayb ka ahaa programka aad ka quruxda badan leh markaasi isagaan ka qabtay, iyo weliba kooxda ka dambaysa ee kamarada soo diyaarinta, iyo weliba programka samayntiisa qayb aad weyn ka qaatay ugu horeeyo markaasi Cali Daahir. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maca salaama.